tuulada godka carrada oo runtii helboos ay dawladda hoose dhistay isla markaana dawladana dhigtay gunayso oo gacanta ku haysa dawladda hoose ee magaalada Gibla iyo caasimadda gobolka ayaa wada dadaalada kor loogu qaadayeen xarumaha caafimaadka laga gaarsiiyo geed kasta iyo goob kasta iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Gibla waxaana maanta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdi Xirgay oo xariga ka jaray saddex xarumood oo dawladda hoose ee magaalada Gibla iyo caasimadda gobolka ay ka hirgelisay deegaanada godka carrada Goray iyo Galooley halka xarannada afraadna uu hirgeliyey ganacsada Jaamac Umar oo ka hirgeliyey deegaanka Geesdheere ka tir ee waqooyiga gobolka Gibley waxaana munaasabadaasi xarigga jirka ah agaasimaha guud ku weynlayay maayarka magaalada Gibley qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaan Yaxye Araarso ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana xarumahani caafimaad ay door muhiim ah ka qaadanayaan in bulshada geed kasta iyo goob kasta loo gaarsiiyo caafimaadka isla markaasna bulshadu halka ay joogaan ay ku helaan caafimaad dhammaystiran waana dadaalada dawladda hoose ay ku jirto in bulshadu ay helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah bulshada ayaa u riyaaqay soo dhaweeyay xarumahan caafimaad ee loo hirgeliyay subaxii barakaatu halkan maanta waxaanu looga dhisay dhaqtar xanaanadan laga dhisay oo kulminaysa shan goobood oo u baahi weyn u qabay in halkan xanaanadan loo dhisay shanta goobood oo kala geesta dheer kidiga dhallaadu jirida eel xadi xanaanada geesta dheer oo run ahaantii iyo sidoo kale xarkaha laga jaray xarumo kale caafimaad oo aan safarku ka soo bilaabmay godka carrada Goray Galooley geesta dheer baa markaa ugu dambeysay maanta insha allah goobo saddex rugo caafimaad oo kala duwan oo hela sbosi ahaa oo lagu tilmaamayna Galooley iyo Goray iyo Galooley iyo Goray godka carrada oo ku noqon doona helasbosyada 20 helasbos oo ku yaala dhammaan gobolka oo dhan iyo hal xarun caafimaad oo ah xarunta helas center loo yaqaano hooyada iyo dhallaanka iyadna ku taala geesta dheer oo maanta iyadna xariga ka jarnay gurnu halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gibley iyo xidhibanada golaha deegaanka dhammaan deegaanadaas oo runtii goobo caafimaad laga hirgeliyay saddex ka midna si buuxda oo rugaha caafimaada dawladda hoose ayuu hirgelisay tanna si waqfi ah qanacsadaheena heer qaran ee jumhuuriyadda Soomaaliland qanacsada Omar ama shirkadda Ominko ay runtii ay ugu tala gashay oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Omar ee waxa weeye dhismahan quruxda badan halkan maanta ka hirgelisay aan anaguna ka geysanay saddex xarumood sida horaba loo sheegay oo helisboosiye ah oo aanu xadhigga ka soo jarnay oo gola deegaan ahaan aanu deegaankeenna waxa weeyaan maanta ka hirgelinay sida godka carrada iyo Goray iyo waxa weeye Galooley marka intaana golaha deegaanka gola deegaan ahaan ayaanu waxa weeyaan marka ka soo hirgelinay rugo caafimaad oo ay dawladda hoose degmada Gibli ka hirgelisay deegaanada wadada godka Goray iyo Galooley inaanu xadhigga ka soo jarno imikana waxaanu nimid oonu xadhigga ka jaraynaa xanaanadii laga dhisay deegaanka Geesdheere xanaanadan oo adeegi doonta afar shan deegaan kidiga dhallaada ceel xadi iyo jidi oo ka faa'iideysan doonaan dadka deegaanka ku nool waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Omar International Company oo inoo hirgelisay dhismahan quruxda badan ee fiican ee sida wanaagsan loo dhisay dadaalka gobolka yaalla in saddex helboos iyo goobtan xaruntan caafimaad labaduba ay ku yimaadeen dadaal gudaha ama gobolkeena dhexdeena in dawladda hoose ay qayb ka qaatay iyo sidoo kale shacabiga marka ama waxaan dadkeena ganacsada walaaladeena ganacsatada ugu horeeyo Jaamac Omar runtii Allah khayraas iyo oo ka qayb qaatay arintani waxay muujinaysaa iskaashiga muhiimadda uu leedahay waxa weeyaan baahida gobolka taala runtii way ka badan tahay haday tahay waxa weeyaan caafimaad waxbarasho biyo runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan ku soo gabagabeyno xaruntii afraad ee aynu maanta xadhigga ka soo jarno ee caafimaad oo saddex ka mid ah ahaayeen rugo caafimaad oo aynu ka hirgelinay deegaanada kala duwan ee godka carrada Goray iyo Galooley oo ku noqonaya 22 rugaha caafimaad ee guud ahaan gobolka ka jira ee ay dawladda hoose Gibla gacanta ku hayso haday tahay
dawadooda iyo haday tahay kunada shaqaalahaba sidoo kale halkan waxaan u joognaa inaynu xariga ka jarno oo soo gabagabeyno xarunta hooyada iyo dhalaanka oo iyaduna noqonaysa xaruntii 18aad ee gobolkeenu yeesho ilaahay bin subhanahu wa ta'ala uga mahadcelinayna waa dawladdii oo runtii dee ku mashquula soo kordhinta maalinba maanta ka dambeysa adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo runtii ay xukuumaddu hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay dowladaha hoosaba runtii la iska kaashanayo marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa ka golo deegaan ahaan dee annaga waajib ashuurtii dadkaanu haynaa mas-uuliyaddii baanu haynaa waajib bay nagu tahay kolba wixii aanu qaban karnayn soo kordhin karnay inaanu qabanno xildhibaan yaxye araarsi iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaaliland dr xirgeeye waxaana ay yidhaahdeen waanu soo furnay 3 goob caafimaad wadada godka gorayga iyo galowley iminkana halkan aynu taagannahay oo ah goob caafimaad oo aada u weyn oo laga hirgeliyey geesta dheer una adeegi doonta deegaan ballaadhan oo ka kooban dhallaada kidiga ceel xaddi jedhi iyo geesta dheer goobtan caafimaad ku deeqay oo jeebkiisa ka bixiyey ganacsade jaamac Omar waxaanu soo marnay deegaan ballaadhan deegaankaa ballaadhan aynu soo marnay waxaanu xariga ka soo jarnay 3 helisbos ama 3 rug caafimaad oo 3 deegaan oo kala duwana sida ee godka carrada iyo goray iyo galowley oo aanu xariga ka soo jarnay mid walba rug caafimaad 3 rugoodba waxa dhisay oo dhame rugo runtii balbalaaran bay ahaayeen oo si wanaagsan u dhisan oo si wanaagsan farmasigooda loo dhameystiray oo shaqaalii ay joogaan oo shaqadii wado shaqadii isla maanta way wada shaqeynayeen waxa dhisay oo dhisideeda iyo dawadeeda iyo shaqaalahaba qaatay golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hormuud u yahay gudoomiyaha golaha deegaanka isagana waxaan leenahay runtii adiga iyo golahaaguba si wada jira wax weyn baad uga qabateen ama aad ugu dadaashaan caafimaadke idinkana Ilaahay ha idinka jisaasiyo miisaanka xasanaadkana ha idinku daro waxay keenaysaa mas-uuliyad ballaaran ayay ka khafiifiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka marka iyagana way nuugu duceynaynaa waxa kale oo tilmaamaysa wax wada lahaanshaha iyo maamul daadejinta iyo mas-uuliyadda inaynu wada leenahay markay noqoto baahiyaha aasaasiga ah kalmadda koowaad waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo oo aynu Ilaahayna uga barino inuu miisaanka xasanaadka ugu duro ganacsadaha ama shirkadda Omar mulkiilaheeda jaamac Omar oo runtii inoo dhisay oo si dhameystiran oo runtii la jecel leh oo laba deeri ay iska dambeeyaan oo xanaana ka weyn oo heelsan tara inoogu dhisay xanaanada aynu 2 bilood iyo badh ka hor aynu dhagax dhignay ee xanaanada geesta dheera